markana daawadayaal waxaa laga helaa warbixin ku saabsan haweeney riyo ku noqday faraantigeeda. si mar kasta aad u hesho macluumaadka iyo fariimaha aad bulshada u dirayno fadlan subscribe saaro channelkan astaansan media team. haweeneyda degan Mareykanka ayaa qalin lagu sameeyay si looga soo saaro faragashi ay noqday iyada oo hurda. Jenna Evans oo 29 sano jir ah waxay sheegtay in iyada ay ninka ay u doonan tahay ay saarnaayeen tareen xawaaro dheer ku socday laguna qasbay in ay noqdo faragashi si aysan uga qaadan rag. markii subaxii ka soo toostay gurigeeda ayay garatay inay riyoolaysay balse waxay aragtay in faragashigii dheemanka ahaa uusan ku jirin farteeda. waxay sheegtay inay soo xasuusatay wixii dhacay kadib sharaxaad dheer waxaa isbitaalka u kaxeeyey saaxiibkeed Mrs. Evans. waxaa ku adkaatay in dhakhaatiirtu ay arrintan u sharaxdo sababta oo ah oohin iyo qosol ayay joojin weyday. kadib markii la saaray raajada waxaa caloosheeda lagu arkay faragashigii waxaana dhakhaatiirtu ku taliyeen in laga soo saaro halkii la sugi lahaa in uu si dabiici ah u soo dhaco. Mrs. Evans oo ku nool magaalada San Diego ayaa saxiixday waraaqaha dhimashada si ay caddeen u noqdaan haddii ay kasoo toosi weydo dawada suuxinta. si aad ayaan u ooyay sababtoo ah qof waalan ayaa noqon lahaa haddii aan dhimo lahaa ayay tiri. muddo aad u dheer ayaa sugayay faragashigan waxaana i guursan doona Bobby ayay hadalkeeda ku sii dartay. hanaanka qalliinka waxa uu ku dhamaaday guul. Jenna Evans waxa ay sheegtay in ay soo naaxday iyada oo ooyeysa si lama filan ah.